daawadayaal kusoo dhawaada calansida media, fadlan haddii aan ugu cusubtaa subscribe saar oo daawo wararkeena ugu dambeeyey. Xiisad xooggan oo ka dhex abuurantay madaxweyne farmaajo ra-iisul wasaare xasan cali kheyr iyo marwada ciyaaraha khadiija diir iyo islamarkaasina fuud isdaray ayaa iminka waxaa laleeyahay xaaladooda meel xun ayay martay kadib markii ay marwa khadiija ku jaajeestay khudbadii baarlamaanka federaalka soomaaliya islamarkaasina ku dhabar jibisay madaxweyne farmaajo kheyr oo wasiiraha xildhibaanada intooda badan gacanta ku haya ayaa iminka waxaa laleeyahay maalin dhoweeg mahmahyadii khatarta ah ay u geysatay farmaajo waxaa ka dambeeyay ra-iisul wasaare xasan cali kheyr. Farmaajo oo caawa taagan gabadhaasi waa in xilka laga qaadaa. Kheyr oo taagan habarteed ayay ka tahay tani waa hubkii aan ku adeegsan lahaa madaxda ugu sarreysa islamarkaasina baarlamaanka. Hase ahaatee xaaladooda ayaa washwash ah. Ra-iisul wasaare xasan cali kheyr wuxuu dagaal ku bilaabay madaxweyne farmaajo, waxaa durbacay la daba istaagtay wasiiradda khadiija diiri oo la yaabtay islamarkaasina tilyaabka ahayd ku dhigtay farmaajo khudbadii baarlamaanka soomaaliya islamarkaasina looga doodayay arrimaha doorashooyinka soo socda. Hase ahaatee halkaasi madaxweyne farmaajo waxaa si weyn loogu soo horjeestay rabitaankiisii doorashada. Hase ahaatee kheyr ayay tani aad macquul ugu tahay maadaama ra-iisul wasaare xasan cali kheyr uu fahad yaasin dhinaciisa usoo leexsaday uuna doonaya in xildhibaanada federaalka soomaaliya ay codeeyaan madaxweynaha la dooran doono. Taasi farmaajo uu ku jabi doono maadaama kheyr uu haysto wasiiradiisii oo dhammaan xildhibaanaha iyo fahad yaasin oo dhaqaale xoog ku bixinaya kana keenaya dowladda Qatar. Wuxuu kheyr samaystay guddigii doorashooyinka isagoo wakiil uga dhigtay adeerkiis Mustaf Dhuxulow ayaa warbixin xasaasi ah oo si hoos usoo baxaysa ayaa lagu leeyahay. Farmaajo wuxuu rabay in doorashada laga dhigo shacabka ayaa soo dooran kara madaxweynaha ee meesha laga saaro baarlamaanka, laakiin kheyr wuxuu rabaa in shacabka soo doortaan baarlamaanka kadibna baarlamaanka madaxweynaha ay soo doortaan, taasi oo ah rabitaanka ra-iisul wasaare xasan kheyr. Laakiin madaxweyne farmaajo waxaa laleeyahay ma doonayo in dhammaanba baarlamaanka soomaaliya ay soo doortaan madaxweynaha, taasi oo lakala gediyey. Iminkana laleeyahay xildhibaanadii wasiirada ahay dhammaantood ra-iisul wasaare xasan cali kheyr garabka ka heliyey waxa ay doonayaan in baarlamaanka shacabka ay soo doortaan, baarlamaankana madaxweynaha oo doortaan, taasi oo markay ay timaado ra-iisul wasaare xasan cali kheyr oo dhammaan asxaabtiisii wasiiradiisii xildhibaano kusoo noqday isla markaasina uu jagada madaxweynenimada ku helo. Ninkan farmaajo ahay ayaa saacadihii ugu dambeeyey dhabar jabay islamarkaasina weliba waxaa laleeyahay Fahd Yaasin ayaa socod reeb la gelayay islamarkaasina laga yaabaa Fahd Yaasin waqtiyada ugu dambeysa inuu halkaasi kasoo jeesto. Fahd Yaasin wuxuu jilayaa in farmaajo la saftay, laakiin xaqiiqdu sidaas ma ahane. Warbixinta cajiib ah ayaa iminka soo baxaysa, taasi oo laga yaabo in Fahd Yaasin ugu dambeyn uu lasoo safto ra-iisul wasaare xasan cali kheyr, maadaama loo baahan yahay nin wax kala furfuri kara islamarkaasina mashiin ah oo meel kastana galaya aadna ugu xoogan baarlamaanka federaalka soomaaliya. Hase ahaatee warbixintan iminka soo baxaysa ayaa caawa fila soomaaliya waxay ka taagan tahay madaxweyne farmaajo uu leeyahay in khadiija la casilaa ayaa la rabaa, kheyrna uu leeyahay taasi dhici mayso, waa gabadha keliya ee ugu shaqada badan haddii aan eego wasiirada, taasi oo aftahanad ah islamarkaasina si weyn u taageerta ra-iisul wasaare xasan cali kheyr iyo baarlamaanka intiisa kale. Hase ahaatee qodobkaasi xasaasiga ah ilaa berita wararka soo kordhayaan dib nilisoo socod sii dana maadaama caawa uu ku sugan yahay ra-iisul wasaare xasan cali kheyr dalka Qatar islamarkaana markuu dib ugu soo laabto xaaladdu washwash ay noqon doonto. Dhinaca kale, saddex dhibaato oo joojiya isticmaalka inta badan wadooyinka magaalada Muqdisho kadib markii cunaqabateyn xooggan ay saartay dowladda federaalka Soomaaliya, gebi ahaanba inta ugu muhiimsan wadooyinka ee dadka ay ku ganacsadaan halkaas cunaqabateyn la saaray. Warar saxaafadeed ka soo baxay dadka qaarkood islamarkaasina bajaajleyda iyo dhammaan BLA-da ayaa lagu cambaarayay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa la yiri waxaa qarka loo saaran yahay in magaalada Muqdisho la waayo gaadiidkii ka shaqeyn jiray kadib markii ay go'een inta ugu badan wadooyinka magaalada Muqdisho islamarkaasina dadweynaha adeegsan jireen. Dadweynaha ku nool gobolka Banaadir, gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo wadayaasha gaadiidka ayaa sheegay in bilo kadib la weyn doono gaadiid ka shaqeeya magaalada Muqdisho ee caasimadda haddii aan la helin xal degdeg ah si loo baajiyo khatarta soo wajahaysa dhanka gaadiidka, islamarkaasina shacabka ay gebi ahaanba ay noqoto 30 kilomitir square inay ku lugeeyaan. Saddexda dhibaato ee ugu daran islamarkaana ka taagan magaalada Muqdisho ayaa kala ah: kow, inta ugu badan wadooyinka Muqdisho waxay u xiran yihiin dowladda federaalka Soomaaliya oo dhigtay ciidamo ka celiya gaadiidka noocyadeeda kala duwan, taasi oo raalli uu ka yahay madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaare xasan cali kheyr. Haba ugu sii horreeya, madaxweyne farmaajo uu ballan qaaday oo yiri intay wadda shacabka xirnaa laheyd gaadiidka Amisom ayaa dabada ka galaya, taasi waa ay noqon wayso waaba la sii geejiyey. Qodobka labaad,
qaar kale oo ka mid ah waddooyinka Muqdisho waxaa lagu jaray dhagaxaan iyo caratuuro, kuwaas oo aan suurtagal karin in gaadiidka iyo dadweynaha isticmaalaan, maadaama ay dadweynaha gaadiidkooda uusan inta badan carakaawadaasi dulmari karin, maadaama halkaas uu ku imaan karo dhibaato xooggan ay soo gaarto matoorka gaariga. Qodobka saddexaad iyo in dhibaato saddexaad oo ah inta oo soo hartay waddooyinka magaalada Muqdisho ay jareen roobabkii ka da'ay gobolka Banaadir, waddooyinka ayaa go'ay waxaana ka gudmay godado aad u waaweyn oo hakiyay gaadiidkii isticmaali jiray, halka qaar ay ciid buux dhaafisay, halka qaar ay biyo fadhiyaan, taasi oo noqotay in gaadiidka qaarkood xaafadaha ay dhex maraan ama meel aan munaasib ahayn ee inta badan waddooyinka caruur ay iskaga ciyaarto, taasi ay noqon doonto in halkaasi la mamnuuco. Gaadiidka ayaa hadda isticmaala xaafado qardajeex ah iyo waddooyinka aan badnayn, kuwaas oo meelo dhexe lagu joojiyo gaadiidka maadaama ay gudbi karin burbur awgiis, isla markaasina halkaas ay ku joojiyaan. Dowladda hoose ee gobolka Banaadir ayaa ilaa hadda aan waxba qabanin. Arrintan waxaa loogu baaqayaa ciidda magaalada buux dhaafisay ee ka qaado iyo in dib u habeyn lagu sameeyo waddooyinka roobka ku burburay, isla markaasina maamulka hoose waxaa lagu farayaa in waddooyinkaasi ay carrada ka xaabiyaan, isla markaasina ay ka dhigaan waddo la mari karo. Dhinaca kale, waddooyinka xiran ayaa u muuqda kuwo aan la furi doonin, iyada oo tani qayb ka tahay sugidda amniga ayna gacan geysteen in la yareeyo qaraxyadii baabuurta ee magaaladaasi. Madaxda qaranka qaarkood ayaa waxa ay qabaan haddii waddooyinkaasi la furo in shacab badan la lay doono haddii aysan xal ahayne, ama ha ahaatee duqa magaalada Muqdisho ayaa yidhi haddii dhagaxaasi la qaado waxaa hubaal ah in halkaasi shacab badan lagu xasuuqi doono. Intii shacab uu dhiman lahaa ama dad badan la xasuuqi lahaa, waxaa roon in halkaasi uu xirnaado, isla markaasina wax gaadiid ah aysan marin, taasi ayay ku jirtaa, ayuu yidhi xalka. Si kastaba ha ahaatee, dadkani ayaa iminka waxa ay leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya waxaa looga baahan yahay in xal degdeg ah ay keento, maadaama waddooyinkii la xiray, waddooyinkii qardajeexa ahaana oo aad u buux dhaafiyeen godad, isla markaasina aad u jarmeen, ama waadiyaashii biyaha aad u jareen, isla markaasina la leeyahay qaarkoodba biyo xooggan ayaa degan, halka qaar ba meeshaasi uu gaadiidka uun mari karin, ayba dhib ku qabaan dadka lugaynaya, isla markaasina dhibaato xooggan ku hayaan. Halkaa naga daawanaysaan waa Calansida Media, fadlan subscribe saar oo gambaleelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyey. Guddoomiyihii hore ee xilka laga qaaday Jawaari oo iminka soo rogoolceliyay, isla markaasina wacdaro ka dhigay kalfadhiga doorashooyinka looga doodayo ee baarlamaanka, xildhibaan Maxamed Sheikh Cusmaan Jawaari ayaa fadhigii baarlamaanka ee qabsoomay Sabtidii taariikhda ahayd 7 Diseembar waxa uu si qaanuuni ah u sharaxay una la fogoray cutubka 1-2 ee sharciga doorashooyinka horyaala baarlamaanka, wuxuuna doodiisa si xitaanka ku qotomay qodobka 42-47 ee dastuurka federaalka Soomaaliya. Jawaari oo jid u bixiyey doodii doorashada qof iyo cod ah, isla markaasina dhabar jibiyey farmaajo maadaama farmaajo kursigiisa uu aqoonsaday iminkana, markii uu maqlay sharciga doorashooyinka ayaa laga doodayaa waa uu soo xaadiray Master Jawaari, isla markaasina waxa uu doonayaa inuu ka arsado uu marnaba uu soo laabanin madaxweyne farmaajo. Xildhibaan Jawaari oo cuskanaya dastuurka federaalka Soomaaliya qodobka 22-aad wuxuu sheegay in dastuurka si cad oo u dammaanad qaadayo xaqa muwaadinka uu leeyahay abuuritaanka xubinka noqoshada iyo xilka qaadashada xisbi siyaasadeed, halka qodobka 46-aad ee dastuurka farqadiisa 1-aad u sugayo in talada dalka ay gacanta ugu jirto muwaadiniinta Soomaaliyeed, awoodda xukunka la isugu talinayo waxay ka bilaabmataa kuna dhammaataa shacabka. Sidoo kale, isla qodobka 46-aad ee farqadiisa 2-aad wuxuu xaqiijinayaa xaqa muwaadinka uu leeyahay inuu tartan u geli karo kuraasta la isku doorto iyadoo aan lagu sameynin wax caqabad ah oo ka hor istaagi karo inuu tartamo nidaamka matalada. Waa inuu ahaadaa mid furan oo fursad u siinaya qof kasta inuu ka qayb galo howlaha dowladda, ayaa la yiri. Dhanka kale, Professor Jawaari waxa uu xusay in dastuurka federaalka qodobka 64-aad
ay ku caddahay cidda soo dooranaysa wakiilada shacabka in shacabka si toos ah, qarsoodi ah oo cod ah madax bannaan ay ku dooranayo wakiilada ku matalaya golaha shacabka. Sidoo kale qodobka 42aad wuxuu dhigayaa in shacab kasta dowlad goboleed deegaan si toos ah, qarsoodi ah oo codeyn madax bannaan ah ay ku dooranayo wakiilada ku matalaya aqalka sare. Dhammaan qodobadani waxay sharci ka dhigayaan in dalka ay ka dhacdo doorasho ay si toos ah ugu dooranayaan shacabka Soomaaliyeed wakiilada ku matalaya labada aqal, isla markaana muwaadinka doonaya inuu tartamo kuraasta la isku doorto aan lagu faquuqin heybtiisa. Wuxuu yiri heybtiisa marba haddii uu bixiyo shuruucda xaqa ku mid noqoshada tartamayaasha. Professor Jawaari Xildhibaan Jawaari ayaa xusay in xulitaanka 2012-kii lagu qabtay caasimadda Muqdisho tii lagu soo xulaynay xildhibaanada labada aqal ee sanadii 2016-kii la geeyey caasimadda maamul goboleedyada wuxuu talo ku soo jeediyey xildhibaan Maxamed Sheikh Cismaan Jawaari, maadaama maamul goboleedyo kasta garanaya kuraasta laga soo xushay 2016-kii in kuraastaasi ku tartamaan xisbiyada. Dhanka kale, xildhibaan Fawsiye Xaaji Aadan ayaa rumaysan in nidaamka doorasho ee xukuumadda soo gudbisay yahay kan ku habboon dalkeena. Waxay tiri nidaamka isku dheelitirka iyo liiska xiran waa nidaamka loogu talagalay dowladaha burburay oo dhibaato gaartay sida Afghanistan, Ciraaq iyo Liibiya. Marwo Fawsiye oo ah xildhibaanad ahna wasiiraddii arrimaha dibadda waxay ku dooday in khubaro caalami ah, daraasaad ay u soo bandhigeen xisbiyada diiwaan gashan, ururada bulshada rayidka ah, madaxda maamul goboleedyada iyo baarlamaanka federaalka ku qanceen nidaamka metelaada isku dheelitirka iyo liiska xiran kadib markii la kala doorsiiyey 12 hab oo loo qabo doorashooyinka caalamiga ah. Marwo Fawsiye waxaa carabka ay ku adkaysatay kadib markii ay wada ogol ah loo qaatay in beesha caalamka maalgeliso guddi doorashooyinka qaranka si ay hawshooda u gutaan. Waxay intaasi ku dartay in muddo 4 sano ah guddiga doorashooyinka qaranka la dhisayay si ay u qabtaan doorasho ku dhisan nidaamka isku dheelitirka iyo liiska xiran. Xildhibaan Fawsiye waxay rumaysan tahay nidaam hor leh oo la qaata keeni karta dib u dhac hor leh si fursad ay isku diyaariyaan guddiga doorashooyinka qaran ay u helaan, ayay tiri Marwa Fawsiyo. Xildhibaan Fawsiye Xaaji Aadan ayaa xustay hadal uu horey u yiri madaxweynihii hore ee Zimbabwe Mudane Samora Machel qaran haddii la rabo inuu horey u socdo qabyaaladda ayaa la dilaa. Waxaa ku dooday in qabyaalad ku qaybsiga la dhaafo maadaama la garanayo tirada xildhibaanada laga soo doortay maamul goboleed kasta, ayaa la yiri. Sida dhabta tahay, waa xal wanaagsan in doorasho soo socoto ay xisbiyada ku tartamaan kuraasta qoondada ay u helaan maamul goboleedyada doorashadii xulashada 2016-kii ilaa inta tirakoob guud laga sameynayo dadka oo dhan. Sidaasi waxaa rumaysan cigaal yare oo falanqeeya siyaasadda Soomaaliya, balse waxaa moodaa markii aad dhegaysatid dooda baarlamaanka in xildhibaanada ku kala qaybsan yihiin nooca doorashooyinka iyagoo isku haya labo fikradood oo kala ah B, in la qaato nidaamkii metelaada isku dheelitirka iyo liiska xiran axsaabta oo ah intii fikrad wadaagta xisbi ah samaysata iyo T, kan qofka la dooranayo sida Somaliland kaas oo xoojinaya qabyaaladda waana midda iswaafajinaysa hanaankii 4.5 iyo nidaamka xisbiyada. Arintan xiisaha gaarka ah leh wuxuu ahaa in Professor Jawaari uu soo hadal qaaday muddo xileedkii baarlamaanka federaalka sida uu qabo qodobka 60aad
farqadiisa koowaad muddada xilhaynta madal kasta laanta sharciga dejinta la dooranayo waa 4 sano oo ka bilaabata taariikhda lagu dhawaaqo natiijada doorashada waxayna ku egtahay markii la dhiso baarlamaanka bedeli lahaa si waafaqsan sharciga LR 20 ee 2017 ka juun 2016 kuna lifaaqan wax ka beddelka lagu sameeyo qodobka 6-daad ee dastuurka laguna kordhiyay farqada 3-daad. Xildhibaan Jawaari ayaa carabka ku adkaystay in si aysan u dhicin marnaba facum oo yiri fakum ma u jeeda fakum ayaa la yiri xagga maamulka xukuumadda maadaama siyaasadda Soomaaliya aysan sal fadhiya lahayn ay muhiim noqoto in baarlamaanka 9-aad ansixiyay in baarlamaanka federaalka uu jiro ilaa iyo la helo kii bedeli lahaa. Waxa uu tusaale u soo qaatay in baarlamaanka 9-aad xilhayntiisii ku ekeed Agoosta 2016 balse uu shaqaynayay ilaa iyo Diseembar 27-2016 oo ahayd xilliga la doortay baarlamaankii 10-aad. Dhanka kale siyaasiyiin badan waxay ku eedeeyeen xukuumadda hadda jirta inay dooranayso muddo kororsi haddaba siyaasiyiinta mucaaradka ahi miyaysan ogeyn in baarlamaanka 9-aad ansixiyay sharci LR 20 ee 27 juun 2016 kadib markii goluhu uu darsaday jahwareerka siyaasadeed ee Soomaaliya. Professor Maxamed Sheikh Cismaan Jawaari waxa uu ku ammaanay baarlamaankii 9-aad inay curiyeen sharciga axsaabta iyo kan lagu dhisay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka kadib markii ay ka cagajiiday dowladdii madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud. Geesta kale xildhibaan Jawaari waxa uu fursad u arkaa sharciga doorashooyinka horyaala baarlamaanka maadaama xukuumadda ay iska soo gudbisay jamhuuriyadda Abriil 3-dii 2019. Soo tebinta warbaahinta doodaha baarlamaanka waxay ina tusaysaa tayada xildhibaanada nagu matala baarlamaanka balse waxaa muhiim ah in shacabka Soomaaliyeed uu istaago xuquuqdiisa gaar ahaan haweenka iyo dhalinyarada oo lagu qiyaasay inay wadatay guud ahaan dadweynaha ka yihiin 75% jamhuuriyadda Abriil 4-kii 2019. Waxaa hubanti ah haddii aysan dhalinyarada Soomaaliyeed ku midoobin danta guud isla markaasna qayb aysan ka noqonin hanaan doorasho oo lagu tirtirayo siyaasadda qabyaaladaysan ee ay waji doonaan colaado sokeeya barakac iyo saboolnimo ayna markhaati u noqon doonto dhaxalwareegooda xikmad si ee Soomaaliyeed ayaa oranaysa kharaq walba waa ku raggeeda ayaa la yiri. Halkaan naga daawanaysaa waa Calan Sida Media. Fadlan subscribe, share, comment, like, follow oo daa wararkii ugu dambeeyay oo xiiso leh nala joog.